waxaan halkan ka cadeynayaa social media warkay faafiyeen in been ay tahay uu nool yahay wiilkii aan dhalay aadan mukhtaar aadan uu ii badqabo. Baaritaan dheer oo ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib halkan oo ah xarunta dambi baarista ee CID-da ayaa waxa ay ku soo bandhigeen wiil yar oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey muuqaalkiisa uu qabsaday, kaasi oo loo malaynayay in lagu dhuftay xabad. Waxayna soo bandhigeen booliska Soomaaliyeed wiilkii yaraa, aabbihiis, iyo sidoo kale ninkii xabadda ku riday wiilkaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho oo ku hadlay xarunta dambi baarista ee CID-da ayaa ka sheekeeyey sida muuqaalkan uu ahaa iyo sidoo kale sida loo turjumay marka baraha bulshada la soo dhigay. Waxaa jiray fiidiyo la duubay 8 Agoosto 2022 oo nin dharcad ah, dharcad wata, isla markaana qori wata, garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya, ayaa baraha bulshada si aad ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed qalqal badan ku abuuray sida fiidiyogaas u dhacay. Marka wareysigii aanu bixinay 19 Agoosto ayaan ku sheegay in arintaas ay tahay fiidiyo la edit gareeyay, aysan ahayn arin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida fiidiyogaas loo edit gareeyay ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu cadeeyo in ninkaas wiilka yarka uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u cadeyno, waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waaridka dhalay wiilka yar ee la uleynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo. Ninka xabadda riday, waaridkii dhalay ninka duubay fiidiyowga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin fiidiyo uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya uleynaya, iyo waalidka dhalay wiilka fiidiyoga duubay iyo wiilka yaroo la uleynaya waalidkiisa. Marka iyo wiilka yara ruuxiisa waana la taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u cadeyno in sida loo qalqalgeliyey dadka loona tusiyey aysan ahayn, isla markaana dhanka xun ee negatifka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalgelin karo. Waxaan rabnaa inaan u cadeyno waalidiintii ama ummadda Soomaaliyeed arkay fiidiyogaas uu qalqal ku abuuray inay raalli ka ahaadaan. Cidda falkaas samaysay ruuxeedana lagu raad joogo, insha allahna maxkamadda awoodda u leh aanu soo hortaajin doono. Marka aniga shirkayga jiraa intaasuu ku og yahay, waxa aan ku wareejin doonaa oo noo hadli doona aabbaha dhalay wiilka la uleeyey oo xabaddana lagu riday, in sida provocationka oo wax loo sheegay aysan ahayn sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, aabbaha dhalay wiilka oo lagu magacaabo Mukhtar Aadan Maxamed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in wiilkiisa uu badqabo aysanna jirin xabad lagu dhuftay, wararkaasina ay ahaayeen muuqaal la isku geegeeyey oo been abuur ah. Waxaan halkan ka cadeynayaa social media warkay faafiyeen in been ay tahay uu nool yahay wiilkii aan dhalay Aadan Mukhtar Aadan uu ii badqabo. Waxa la sheegayna waan been. Halkan waxaan u soo taagay inaan cadeeyo in uu wiilkay ii nool yahay uuna u badqabo, oona lagu qaldamay cayaal weerar lagu qaldamay, waana arday, waana lagu qaldamay wax dhibaato uu soo gaartay ma jiro. Dhanka kale, ninka rida xabadda loo malaynayay in wiilka yar ay ku dhacday oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in uu ka mid yahay dadka deegaanka, isla markaana uu qayb ka yahay dadka loogu talagalay in ay sugaan amniga. Waxa uuna tilmaamay in arrintan ay tahay muuqaal laga been abuurtay, laakiin aysan jirin wax xabad ah oo wiilka yar uu ku dhuftay. Waxaan ahay ninkii baraha bulshada la soo dhigay oo ciyaalka xanjafihayay xabaddana ridayay. Marka waxay ahaayeen ciyaal yar oo xaafadda waqtiga hadda jiro iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganay waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Anuna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan, sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qaqabtay. Mid wax watay iyo mid aan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshi oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo, waxaan caddaynaa inaan anugu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu hayana ay ahayeen ciyaal yaryar oo xaafadda ciyaal weera iska ah, waalidiinta ay wacayna meeshaan wada deganeen waxa dhan, wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la iswada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatay oo dhacdaaho meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulli dharkii waqtigii maalinkii aan watana
عندي سفة عنو فرصة ترى ويوجد وأساس هلا وقنا دركة حتى وسوقاتي وحاجة ما قلنا ووح أمني بشغل كل يوم كله. دركة كله سنة ماشي وحكاها لأنك مقالك دبي أبها دلي وحاولنا تلمامي إن أرنتن أي تهاي مد بين أبور أه ويل كمقالك دبي نو أها ويل كعصب دلكا. أنا جا أه ويل كواحد دبي أبيهيس أو محو هاي السجال كبيش أجوس أرنتي عددي براها برشادة قالوا خلق ليي الرماح ولا قفا فيي إني سجرين ويلكي وحوها ويل مارت كتلقال أن أدوبين ويل ولا الكيس أو صاحب كيس أو محوها يجوغ نيروبي يوتسال أوها وولها وحمر كده عاي فيري سوون هذا ودن كوي يعني وكعصبا مارت إساس أرنت أي هيد عيال ويرضا مركنا صور رين iyadoo dib xoog la noo haysa oo muxuu hayaa xafadii oo dhamaartay wax kor u bax la leeyahay anaga wacanay ninka la yiraahdo Pakistan ee ilmaha maaragtii aan meesha ay ku qabtay ee ilmaha xogaa xanjafinaya anaga wacanay alxamdulillaah rabbil caalamiin culaysan badan oo nasaarna ayaa ninkaas maaragtii aan uu naga dul qaaday ugu dambeyntii afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiq Doodisho oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa digniin u diray dadka muqaalada been abuurka ah baraha bulshada ku faafinaya kuwaasi oo lagu marhababinayo maanka bulshada waxaana tilmaamay in cid alaala cidii lagu helo arintaasii sharciga lala tiigsan doono ciidanka booliska Soomaaliyeedna wax ka qaban doona arintaasii ayayd inaan dadka u cadeyno in waxaas fiidiyogaas editka lagu sameeyay la edit gareeyay ee maxay ahayd ujeedo laga lahaa ujeedo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo aanu ka daba tagno soona cadeyno umadan u cadeyno fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha amaanka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan umada u cadeynaynaa in waxyaabaha provocation ka ah oo social media ka dhacay aysan inta badan run ahayn sida wax u dhacaana dadku aysan u rumaysanin waalidkan aan lagu qalqalgelin cidii ku lug leelata oo ku lug lahayd falka noocaasna ilaahay idinkiis maxkamadaan horkeen doona qofkii jarjaray oo fiidiyoga edit gareeyay si umada u qalqalgeliyo barkay wuxuu dhibaato u geystay ilbublika sukureysa nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyay marka qofka hadii ilaahay yiraahdo maxkamadda awoodu u laayaa isagana soo hortaag jin doonaa oo arki doontaan taas halkaasay noo aanaysa dhanka kala waaridka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale umada Soomaaliyeed waxyaabaha provocation ka social media aan duuduub loo laqin oo loo aaminin sida waxa loo arkay wuxuu been bay noqon karaan run bay noqon karaan hay'adaha amaanka diyaaradina ah innaga ka shaqeynayna inaga mas'uuliyadeena tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqeyno waajibaadkeena ay tahay umada Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada la soo socodsiiyo laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga celiyo Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV xarunta dambi baarista ee CID Muqdisho